agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland mas'uuliyiin ka socday wakaaladda biyaha Burco gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay ceelbiyoodkii 24aad ee ay yeelanayso wakaaladda biyaha Burco kaas oo ku deeqay King Boqor Salmaan isla markaasina ay fulinayso hay'adda Samsung Foundation dhagax dhigay ceelbiyoodkaasi ayaa waxa ugu horeeyay ka warbixiyay maareeyaha ku xigeenka wakaaladda biyaha Burco محمد فضله اسدوها وزاره دبيها قبل كاتوك دير عبد الرشيد فاراح اقاسمها واحده عيلش دادير اي وزاره دهور مرينتا خيرات كبيها عبد الله يسيدو كلام مسؤولين كسعودي هاي يدا سامسون فونديشن يغونا كورمي مهمه دا وعيل كان يقول لي هاي قدهان قبل كاتوك دير يدق مدى برعبا عيل كي افريال عيل دن او اه كانيات كيسي وحيسو دانا ودمستريهن احنا نقونا يا een eelkii 24aad ee wakaaladda biyaha loogu deeqo ama ka hawlgala een waxa marka hore mahadle een wasaaradda kheyraadka biyaha oo soo habaysay oo keentay oo soo organize gareysay eelkan waxa kale oo mahadle hay'adda Samsung Foundation oo iyadu halkan timi oo ka cadeynaya inay areadani tahay area biyo leh biyahaduna ay yihiin biyo aad u macaan sida aynu uga baranay ceelashii hore ee eriyadan ka qodnaa waxaanan rajaynaynaa inaan ka helo biyo fiican walaad iyo aad xafladda maanta sharaf noo ah ee dhagax dhiga ceelkan ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha ceelka waxaa loogu talagalay in 150 mitir in la qodo waxaan aad ugu mahadcelinayaa King Salman Foundation oo maalgelinta soo bixiyay soona dhex mariyay hay'adda Samsung Foundation أفريقيا تكا عيل كبف لبر أو بابليشن وايز مركل وحاجة ضد وينا وما الأول بس هو كردية وحلو بها يوا عيل الكلاء عيل كاري جاي مراح بدني وصمري وسهاد ورمان تخيلات كبيها عطس وقري أو قري بغرق السعودية كينج الزلمان أي تضبع عيل كوي مادين تضبع عيل وحل سودح مري هاي ده سمسم فونديشن وحسي ويشلو فلني وزاد ورمان تخيلات كبيها هي هاي ده سمسم فونديشن kana waa eelkii afraad ee hay'adda Samsung Foundation oo dhagax dhigno kii shanaadna imi kayaan ku soconaa insha Allah biinillaah runtii hadda anay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha labadeeda gacmood gacanna miyigaan kaga shaqeyna gacanna magaalooyinka waaweyn oo ah shuucaan wadnay emirka Salmaan hay'ad ahaan Samsung Foundation waxaanu maanta baryahan wadnay mashruucan biyaha oo aan ka wadnay gobollada dalka minbari ilaa galbeed runtiina maanta waxay nasiib u yeeltay wakaaladda biyaha Burco inaan waa ceelkii aan ka qodnay ee mashruucan ugu horeeyay oo kaal ahaan ama gobol ahaan marka Salmaan oo ah mashruucan hay'ad Saudiyaana ama boqorka Saudiga uu leeyahay oo ah mashruucan iyada maalgelinteeda leh ayaan idin aad ugu mahadnaq halkan dhulkan aniga bixiyey waana dhul aad iyo aad iyo aad u biyo badan insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay noqoto ceelkii ugu fiicnaa ugu biyo wacnaa waa ceelkii 24aad buu yiri Burco biyaha oo ku hodan een waxaan u sheegayaa wasaaradda iyo hay'adaha hadii Ilaahay ka dhigo dhulka miyigu inuu u baahan yahay riigag dalinaya hay'adda ceelkan keentay ee u qodaysa magaalada Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ducaynayna ceelkana waxaanu ka filaynaa kii lagu liibaano inuu noqdo qeyrkiina waa u baahanahay ciddii waxaan bixisay noo soo kordhiso uga mahadcelinaynaa hay'adda King Salman Humanitarian Aid and Relief Center oo ceelkani noogu deeqday oo ay u soo marisay hay'adda Samsung Foundation isla markaana wakaaladda biyaha ee Burco iyo wasaaradda biyuhuna ay la aqbashay sanayna hadaan reeb rucanahay in degmooyinka magaalada ka baxsan biyaha naloo geeyo alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baynu mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta biyaha khayraadka biyaha iyo hay'adda ninka dhulka bixiyey iyo ninka inoogu soo deeqay muxsinka ah intaba waxaan leenahay aad ba u mahadsantihiin mud biyaheedu waa badan yihiin biyaha ku jira dhulkeeda in loo soo saarana waa muhiima maadaama koritaan badani uu ku jiro oo intii hore marba ay ka sii fidayso agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland Marwo Nafise Maxamed Shirwaac gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax Gaadiire ayaa iyaguna halkaasii ka hadlay iyagoona ka warramay muhiimadda uu ceelkani u leeyahay gobolka Togdheer waxaan nimca laga sheekeynayo
يوحاسو مهد علينا وحا ودوب دحاضو اه امبصلو اه وامان كي نبت قليل بركا وحن ليه هاي امان كي نبت قليل انو الى لنو عيل كي افري لباتناد وكانت بيها يالتو يبرعو ينام ندقح ديقنو وحن كلو امهد علينا يا وزارة هرمانين تخيرات كبيها ورنتي ايضا اقابل سنقران كان اني كها قبتيرتو برشدة رير سومالي لان قرشين تهدنا له عن كلو امهد علينا يا كينجي سلمان فونديشن برعو يدقموين كي لمدابا إن شاء الله تعالى قرشها ويقول شرتا إن سيدا إن حكومة سياسة دي يبولو سيقيدا إن قدهان سومالنا لقاها قبتلو بيها نحن عيل كي أفري لباتناد وكالة بيها برعو أي لندن تو أنا قو شن مال موضو كلية تشوغي وحيل كي شن مال موضو كلية هيي إن برعو وحي نصيبو يالتي إن أي نقطة قبل كي أبوه الرئي أن عيل ودق حدقو مركا إن وحن رجينا يا إن شاء الله إن قوّك على أوفر بدننا وده قاعد يجي دانو إن أنا جو أمريكا إن قهد لي أفكي وسارد وسارد إن خيرات كبيه يدوك الدولة إسا إن واجبات كذا دستور جا فلنا إسنا واجبات كذا إن طبعا واحد مر والبدذال وجشرته سدي أي وجهة قبتر لهيد بالشدة سومالي لان ملك الصباع كنا ولا ذاني بيه يعني وحن آدو قم هاد نقيا ونركي معدي بحنا يسمى الجلنت قال كان أيا لي عبد الله سي بي تي في مقالة برو وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر يا ذي إذا نماني ذي سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجيغا iya adeegis gaasinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi app kala soo deg app store ka ama play store ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qulban joogta